Ladan Classic Decor oo ah shirkad soo saartay agabka qurxinta guryaha ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay bandhiga carwadii 8aad ee lagu qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa taas oo ay soo bandhigtay alaabo tayo leh oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda ku xidhan iyadoo ay u sameysay qiimo dhimis ballaaran macaamiisheeda waxaana ay sidaa u sheegtay telefishinka caalamiga Star TV mulkiilaha shirkadda Ladan Classic hadalkeedina waxa ka mid ahaa sida tan umada reer Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa maanta ka soo qayb gashay carwada guulad hotel lagu qabtay anigoo kaga qayb qaadanaya magaca dukaankayga Ladan Classic Decor walaal waxaan kaga qayb qaadanaya maadaama ay nahay wadan soo koraya waxaan u baahanahay wax badan oo jira in wadamada kala ay sameeyaan wadankeena u barto carwada waxaan kaga qayb qaadanaya dukaankayga oo iibiyo decorationka guryaha in an kusoo bandhigo decorationkii aan dukaankayga ku iibinayay aan kusoo bandhiga carwada isagoo waliba aan ku sameeyay qiimo dhimis si aan yani carwadu waxay ka turjuntaa markasta in wixii la iibinayay ee ganacsatadu iibinayay iyadoo jaban meel qurux lagu iibiyo anna kuwaasan kamid ahay maanta kusoo bandhigay ee qiimo dhimista ugu tala galay dadkooda reer Soomaaliland alaabahaas waxaan ka keenaa Turkiga iyo Dubai alaabaha anigu aan keenay waa decoration kuna waxyaalaha guryahaas qurxiya gurigu marka sariir iyo kabadh iyo talaweed la dhigo wuxuu u baahan yahay wixii kale qurxin lahaa sida gabadhu markay diraciga garad xidhato ay u baahan tahay inay makeup dhigo blush xidhato ay u baahan tahay ayuu guriguna u baahan yahay wax la dhigo faas flower candle marka waxyaalahaas oo waliba waxaan keenay aad u quality ah oo aan ahayn wax yani hadii candle kala shido kale wax dadka dib dhibaato ugu keenaya maxaa la yiraahdaa faasaska flowerada maxaa la yiraahdaa waxyaalo badan oo dukaankaygu iibiyo oo ah decoration waa Muuna Cabdi Shakuur Xasan Muuna Dahabo telefishinka Star Hargeysa